dadada u dhalyeesalay ayaa waxay maanta shaaciyeen urur warbaahineed oo ay ku midaysan yihiin ururkaasi oo loo magacbixiyey Arija isla markaana loo soo gaabiyey Awdal Regional Independent Journalist Association kaas oo ay xubno ka yihiin ku dhawaad 60 wariyo oo ka hawlgala deegaanada kala duwan ee gobolada galbeedka Soomaaliland. Ururkani ayaa waxa qayb ka ah warbaahinta kala duwan ee ku shaqeysa xirfadaha kala duwan ee qoraalka, raadiyaha, TV-yada iyo qaybaha kala duwan ee social media-ha. Shaacinta ururkani oo maraaxil kala duwan soo martay ayaa waxa maanta si rasmi ah looga dhawaaqay hotel Oslo ee gudaha magaalada Buurama. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Halkan maanta waxaanu ka soo saareynaa war saxaafadeed ay ku midaysan yihiin ururka warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. War saxaafadeedka ayaa wuxuu u dhigayay sida tan kadib kulamo dhowr ah oo ay isugu yimaadeen wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Soomaaliland, kaasi oo ujeedkiisu yahay yegleelida urur ay ku midaysan yihiin warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Kulamo joogto ah oo ay soo qaban qaabiyeen guddida dhismaha warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal oo isku keenay dhammaanba xubnaha wariyeyaasha kala duwan ee gobolka Awdal, kulamadaasi oo ka dhacay goobo kala duwan oo ku yaalla magaalada Buurama. Guddida dhismaha warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal iyaga oo ka duulaya isku keenista midaynta warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal waxay qabteen doodo la xiriira dhismaha ururka, isku soo dhaweynta wariyeyaasha, ka gungaarista xeer iyo qawaaniin lagu hago wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal, iyo diyaarinta habraaca ururka warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Soomaaliland. Haddaba iyadoo laga tusaale qaadanayo xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal, sidii la iskaga kaashan lahaa wax wada qabsiga istaageersiga, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad ee sannadda 2022, waxay warbaahinta gobolka Awdal ku dhawaaqeen urur magaciisa loo soo gaabiyey Arija, Awdal Regional Independent Journalist Association. Ururka saxaafadda Arija waxa uu markasta xeerinayaa wadajirka wax wada qabsiga saxaafadda Soomaaliland iyo la shaqaynta ururka saxaafadda Soomaaliland ee Soolja fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland. Ururka saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal ee Arija waxa uu xusuusinayaa in mas-uuliyadda iyo fududeynta qabsoomidda shirweynaha ururka saxaafadda doorashada hoggaankiisa waqtigeedu uu dhici doono bisha saddexaad ee soo socota bartamaheeda, taas oo ay idiin soo sheegi doonaan doorashada hoggaanka xubnaha guddida qabanqaabada shirweynahaasi. Guddida qabanqaabada shirweynuhu waxa uu ugu baaqayaa dhammaanba wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal in ay u hoggaansamaan xeer nidaamka lagu dooran doono xubnaha hoggaanka ururka iyo xeerka lagu dhaqayo ururka Arija. Ugu dambeyntii, ururka saxaafadda gobolada Awdal iyo Salal waxa uu bogaadinayaa wariyeyaasha gobolada Awdal iyo Salal sidii ay uga qayb qaateen una joogteeyeen dhismihii iyo kulanmadii ay iskugu yimaadeen warbaahinta gobolada Awdal iyo Salal. Ugu dambeyntii, ururka saxaafadda ee Arija dhammaanba waxa uu mahad celinayaa cid allaala cid kasta oo ay ka qayb qaadatay warbaahintan oo ay ugu horeeyaan warbaahinta waaweyn oo uu ka mid yahay Daahir Maxamuud Xadi oo hadda barbarkayga taagan, Abubakar Xasan Caafi, Cabdallaa Cali Yuusuf, Cali Ismaaciil Aare, Maxamed Cabdillaahi Xuseen Dabshid, iyo guud ahaan wariyaha barta dhexe ku jira Ibraahim Cabdillaahi Ibraahim Sucuufi. Sidoo kale ururka Arija wuxuu mahadnaqayaa Haashim Sheekh Cumar Goob iyo Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim Hayne. Ugu dambeyntii, ururka saxaafaddu waxay musharrixiinta danaynaysa hoggaaminta ugu baaqayaan inay la xiriiraan guddida u diyaarinaysa doorashada iyo shaacinta hoggaanka xubnaha hoggaamin doona ururka Arija. Allah mahadle. Intaasi kadibna wariye Maxamed Nuur Muuse Bilibili iyo sidoo kale Professor Daahir Maxamuud Xadi, kana mid aha rugcadayaashii saxaafadda ee gobolka Awdal oo iyaguna soo dhaweeyay dhismaha ururkani, ayaa waxay sheegeen: waxaan soo dhaweynaynaa ama aanu taageersannahay ururka saxafiyiinta gobolka Awdal ee ku dhawaaqeen Arija, kulli anigii Daahir Maxamuud Xadi oo macalimiintayadii ahayd. Waxaanu taageersannahay maadaama nahay warbaahintii waaweyneed ururka maanta ee reer Awdal ku dhawaaqeen, waana soo dhaweynaynaa, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay
دريرتا حرفضة صحافضة تقانا مهنة داسي مهمكا وحرفضها لغوش قيستو ايضادكو ايكوش اقاق تقان هيبوينكا إلهينا كاميرا اسكوت مدين مسكحدو دا مديي إن أي ومدى وغوش قيان يغو عان لعكو رادلين يغو سيد حد حادة وحوشيغيسة وحقيقة أي وغوش قيان دونان صحافضة وإكرب لابيان قفو يروبك هراء وحوي نفتيسة تاقيرو دادكيسة يدالكيسة مغاينة نفتو دو غوش قيان دادكو غوش قيان دالكو دو غوش قيان ديتو دو غوش قيان دستور كان فصحيا إن أوروها كوش قيلية ماذا دي إذا يسي أصدق قارك سمالان صحافة ومسن بريس موليس كاسي سميستان إمي لحم أورو سميستان يو مركا هالكان كعديين مركا وريا أساسي إنان قمجوغو هايلو كانت تلينوني سيا ودو على عد سياسة صحافة الله مرو إنا إستاغير سيغا أورو كالسولجا وانا هارجي أساسي إسلام مركا نغوصيهين إد كاستا إنا أورو مرح بانان أي سميستان كان دو قبل كسوجو وحنا بري دونان مركا هالكان يدليرتا وحكو ميريا قبربا وعدد آب لحوية قانا اسكول جامعة عددنا له صحافتنا له قيبه هيدك لدوان تقرالك التهادلك تايدا عدد مدخل تغشقية مركا ولي هم بلينيه.